dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamada militariga dawladda Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelaba ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeelada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Eelka Geelow iyo Raaxooy. Sidoo kalena weerarka Al-Shabaab ayaa la sheegay in kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi oo ka mid ah kuwa AMISOM ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen xilli ay marayeen deegaanka Eelka Geelow oo u dhow deegaanka Qalimo ee degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe, la sheegayna in halkaasi qasaaro uu ka dhashay. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa muddooyinkii la soo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeelada Dhexe, gaar ahaan wadada laamiga ahi ee xiriirisa magaalooyinka Jawhar iyo Balcad, isla markaasina ay beegsanayeen saldhigyada ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelaba ay ku leeyihiin aagaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinacba ay isweydaarsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, kaasoo ay sheegeen dadka deegaanka in ay ka maqlayeen goobaha ay ku sugan yihiin. Mid ka mid ah dadka deegaanka degmada Balcad oo aan xiriiro la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in ay maqlayeen daryanta rasaasta oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac, waa ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana dhowr jeer weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen qaybo ka mid ah saldhigyada ciidamada militariga ay ku leeyihiin wadada laamiga ahi ee xiriirisa magaalooyinka Jawhar iyo Balcad. Waxaana haatan jirta in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan saldhigyadii habeennimadii xalay ay weerarka ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada militariga dawladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Balcad oo aan qadka taleefanka kula xiriiray kadib markii ay ka jawaabi waayeen taleefanadooda. Si kastaba, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinkii la soo dhaafay waxa ay ku soo xoogaysanayeen qaybo ka mid ah deegaanada Shabeelada Dhexe, ka oo markaasi dhowr jeer weeraro ay la beegsadeen ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM saldhigyada ay ku leeyihiin wadada xiriirisa magaalooyinka Jawhar iyo Balcad. Cali Talya Cabdi, Shabeela TV, Jawhar.